والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بدنا قدومية اللي بعنا ذا شرفت له دمانت والسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوم بدي يقول مهم سنة أو كوك هو ولا بدأ بق أوه رأي اللي بعنا ظاهر يا أخي رناهان تينا شرعية لما هي دي الشرعيات كيوح وها في وجود ضد بدنا سببها حساسية ده ولا يهي أما ويالن كرو أما مهمة الشقة وهي هي داس هيسا يمسؤولين تهيا داك شقينا يا أي ليهين سيف عم بقى وقت ضدين وريدين كم هاد علينا إن أرادني أفكار تني النجورة والله فجرني دبان لو أخرني قف قف يقضب قضب يا حلبان كست أركتري سايا مسؤول تاجني دوده فرد كلن كلن كي أفر يا ثمنات يشان يا ثمنات أكل فرد كا labaad ee xildhibaanada oo ugu horeysa aragtida ay xildhibaanada qaar kood ka qabaan hay'adda magacyo la siinaya waxaan u deynay hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo ay ah magacay kuna soo shaqeeyay rag qaar kii ama gabdhaha qaar kii waxay soo jeedeen hay'adda sirta ama sirdoonka kaliya hal la yiraahdo marka magacay ku soo shaqeeyay halku dhageed iyo mootadeena hay'adnu u deyno ayaan niri waxa kaloo aad aad uga doodeen oo laga yaabaa inay idin cuncunayso qaab dhismeedka hay-adda agaasimaha guud iyo sida hindisi sharciyeedkani uu aadna uga doodeen annaguna markii aanu khubaradii ka soo shaqaysay oon maalintii dhaweedna halkan ka sheegay ilaa 1977-kii aanu dhegaysanay ay hay-addu u baahan tahay xasilooni iyo deganaansho ay ku shaqayso oo ku xusan qodobka 16-aad agaasimaha guud iyo habraaca lagu magacaabayo ee lagu dhisayo iyo in loo gacan baneeyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya uu magacaabo kaaliya waa qaramada midoobay oo kale iyo maraykanka iyo maqashin waa boosas awood badan kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay kaaliyaha xogayaha guud ee maraykanka marka waa awood badan yahay laakiin si loo wada shaqeeyo oo bisad iyo jiir aynaan meel isugu xaraynin waxaanu agaasimaha guud ha looma gacan baneeyo oo xaq loo siiyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya maadaama hawl xasaasi ah hayaana in la siiyo arrimaha ka reeban agaasimaha guud oo xeerkana ku xusan waan sii xoojinay oo waxaanu ku darnay inaanu yeelan karin bixinta ama dheefsiga gaarka ah hantida guurtada iyo maguurtada waana sidaa soo jeediseen maguurtadaanu ku darnay waayo waxaanu u diidanahay ganacsiba inuu shaqo awoodda uu leeyahay awgeed inuu shaqo ku yeesho waanu sii cuslaynay arrinta xasaanada oo aad tiraahdeen xildhibaanadun baa shaqo ku leh qodobkuna habraaca qofka mas-uulka ah ama ka shaqeeya hay-adda uu ka sheekaynayo waxaanu idhi mudnaan gaara ha la siiyo maadaama uu hayo sir ama arrin xasaasiyo culus mar walbana qabashadiisa iyo dabagalkiisa iyo xidhistiisa agaasimaha guud ama madaxweynaha ayaa iyo mas-uuliyiinta fasax looga weydiisanayaa way ku cadda qodobka 7-aad faqradiisa 2-aad oo aad ka doodeen waan soo celinay u fidinta laamaha dowladda wixii adeeg xuraan ah waa shaqo ay qabanayso sidoo kale dadka qaarkii waxay soo jeediyeen soomaaliya hayda aan ku sii adkayno inuu muslim yahay marka waa ku darnay waxyaabaha kale ka reeban oo aad uga doodeen maadaama burburkii soomaaliya kadib ay dual nationality-ga ama labada wadaniyadeed ama 3-4 baasaboor qofku inuu yeesho ama dhalasho ay xoogganayd laakiin shaqo xasaasiya u hayo qofka mas-uulka ee hay-adda sirdoonku waxaanu riyaanu qaadanin dhalasho dal shisheeye isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee uu hay-adda u hayo laakiin waxa uu inuu qaato uu fasax weydiisanayaa agaasimaha guud ee hay-adda oo uu ogolaanaya qodobada 7-aad faqradaha 11-12 iyo 14-aad a b c oo isku noqnoqonayay waanu isku celcelinay kuwii muhiima aanu aragnana siiqad fiican baan ku qornay kii u baahan in meesha laga saaro ee isku noqnoqosho dhadhanka xumaynayaan waanu ka saarnay arrimaha dhaqaalaha ee hay-addu inay dhaqaale yeelato oo qodobka 47-aad oo 46-aad noqonaya waxaanu ihi si waafaqsan maalgashi way yeelan kartaa mashaariicna waa yeelan kartaa hay-addu laakiin waa inay shuruucda maaliyadda dalka ay waafaqsan tahay habraaca magacaabidda oo aad ka doodeen aan hal xildhibaan oon ra'yigiisii ka tagnay ma jirto oo tiraahdeen baarlamaanku waa inuu ugu dambeyn ansixiyaa waxaanu la eegnay dastuurka iyo
awooda golaha wasiirada iyo madaxweynuhu leeyihiin marka taasi waafaqsan oo in golaha wasiiradu soo jeediyo madaxweynuhuna magacaabo halkii xilka looga qaadayna ay ku caddahay baan ku soo ururnay mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh doodiinii run ahaantii waanu weelaynay waanu tixgelinay waa darisnay qodob qodob ayaanu isu dul taagnay waanuna ku darnay akhrinta saddexaad ee hadda idin hor taalla sidaa ogtihiin xildhibaankii ugu horreeyeyna halkan kaga hadlay horena loo sheegay hay-addan taariikhdeedii markaan dib u raacnay 1970-kii ayaa xeer madaxweyne lagu dhisay saddex iyo konton sannadood ayay hay-addani dhisan tahay ama ay jirtaa oo aanay sharci ku shaqaynahay baarlamaanka 12-aad xildhibaanada sharafta leh wiilal iyo gabdhaba waxaa nasiib u hesheen in hay-addu ma noqon doonto awr dabar la'aan dhacay aragti sharci oo caana oo halkudhega ama falaasafad ah ayaa jirta oo raba inaan idinla wadaago maxay jiraa the law is not where we are the law is where we want to be halkuu ina geynayaa sharcigan maanta haddaba wuxuu ina geynayaa the law is where we want to be sharcigu ma aha halkaan joogno ee waa halkay tahay in aan joogno halkaan joogi lahayn ee sharciyada ahayd aynu ku dhaqmi lahayn ayuu maanta sharcigan ina geynayaa waxaanu markaa xildhibaanada sharafta leh ka codsanayna inaad noo ansixisaan gacanta noo taagtaan nagu taageertaan hiiliyahooba afar faatixana noogu dartaan waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu